dad badan baa jiri jiray oo mutawiciina oo reer soomaalana oo u halgami jiray ictiraafka soomaalilan oo xiriiro badan soo xidi jiray oo dibada kasoo xidi jiray iyagoon cidina diran. Horta taas dowladii siinaya albaabada usoo wada xidho tiray annaga dee waddankii ka mas-uula anagunbaa dee mateli karna ururo iyo dad kale oo mateli karaa ma jiraan. Marka horta dadkii badnaa ee u dagaalami jiray soomaalilan iyo ictiraafkeeda way yaraadeen, iyadoo ti yaraatay ba haddana dowladdana ayma ka timid. Dowladdana focuskeedu waa local issues. Muxuu ahaa waxay ka guushtaa uun waxa weeyaan dadka la diray waa dad bada local ah in terms of haddii la eego xagga experience-ka la leeyihiin dad caalamiya internationally inay ummad kale la dhaqmeen waxyaabo badan ba horta dadku dadka dhexgal ku samayn karaan ama fikirka soomaalilan hore loogu marin karaa. Qofaan weligiiba dibad arag oo dhaqanad kale weligii arag oo khibrad saas lahayn markaad tidhaahay dibad waxay ka soo qabatay adiga waa socuryaaminaysaa waa adigoo dee u diray qof maanta waddanka gudihiisii kala dhilaya kala yaqaana goboladii dadkii kala yaqaana wax walba kala yaqaana aada u dirso qof qurbaha ka yimid oo weligii dadkaba dhex gelin waa saasoo kale mismatch baa dhacay. marka anuu insha allah waxba isbedeli doonaan laakiin saddexdii sannadood waxaan ku jirnay saddex sano oo uunan ka shaqaynaynay uun gudaha oo aan dibadda waxyaabo waaweyn tallaabooyin waaweyn aan laga gaarin baa anuu arkaa wax weyn baa inaga qaldan waxaweyaan waxna waa wax xisbi waxna waa national interest ama dantii guud ee dalka waxa wanaagsan in aan laga fikirin kanaa xisbiya kanaa wadaniya kanaa ucda aan laga fikirin ee laga fikiro tallaabaynu qaadaynaaye sinu qadna marka anu waxaan soo jeedin lahaa horta waan kufnay in badan baynu kufnay inagoo raadinaynaa ictiraaf. waxaan anigu usoo jeedin lahaa dowladda maanta talada haysa inay samayso conference samayso isugu yeedho khibradii dadkii lahaa ee reer soomaalilan mid wadani taageersan mid uu cid taageersan mid iyaga kasoo horjeeda dowlad ahaan kasoo cidid noqtoba ahaato taana laga soo minguuriyo sidii aynu ku dhaqmina shanta sannadood soo socota maxaynu samayn lahay haddii aan policy cad oo wanaagsan aynaan ka gaarin oo aynan taladeena meel isugu geynin dee waxba inooma hagaagayaan. inaga dadkeena la dagaalamayaan waa dad midaysan oo ka midaysan iyagoo dagaal gamta isku haya ka midaysan inaan soomaalilan goyn. inagiina maanta oo dhan waxaa mashquul ku nahay kanaa wadaniya kanaa ucuda kanaa maxaya marka taa in laga baxa wanaagsan. waxaa kaloo muhiima marka taa la gaadha ee dadkii la yidhahdo iyo waryaa meeshan dhiiqada inaga saari kara aan ku jirno soddonka sannadood marka taa tiraaha talada qaadin taladiina markaa dadkii guddi samee guddidiga ha ka shaqayso oo ha noqoto the backbonekii war at the end markaad eegto madaxweynuhu isagaa talada marka dambe isagaa yes iyo no isagaa iska leh laakiin talada badso haddaa qof walo wax tari lahaaba la banjariyey oo layidhi naga midmid beri buu waa kulmi kasoo horjeedo maxay yidhi oo qof walbo wax kordhin lahaaba lagu takooray because kulmiyo muu ahayn oo dowladda muu iimuu foodin wax cankaas dadkii lagu kala sooco yacni inaguna ma gaarino meel fog ma gaarino ilaa iyo haddana berigii hore ee dowladii hore xilligii daahiryaal waxaan xasuustaa London annagoo iyagoo dadku kala kooxaa haddana lagu midaysnaa ictiraaf raadinta iyo waddanka horumarkiisii waxaa lagu midaysnaa marka horta inagii baaba shaqee inoo ugu baahan wa waxaan kari kari laana inaynu policy ka soo saarno dadka xamartaga sidii loola xaali lahaa mid waa la xidhayaa mid waa la soo daynayaa haddana madaxweynuhu wuxuu saxeexo u aqbalay isdhexgalkii buu raalli ka noqday inay dadka tiimamka kubadaha ciyaaraa ay xamar ka soo ciyaari karaan buu aqbalay heesaha iyo suugaanta iyo waxaas dadkaasi inay halkaa muxuu ahaa tegi karaan oo suugaanta qawaayada ka soo dhigi karaan buu aqbalay oo cadow aqbalo ku khudbaday inay taasi raalli uu ka yahay haddana dadkiibaa lagu xidhayaa xamar buu tegay dee adigu midun soo gal waxaweyaan policy cad oo cad waa in laga yeeshaa muxuu ahaa dadka xamar tagay see loola xaalaya si aanay u dhicin eex loo arkin midna inaad sii daysid midna aad marka haddaynu taa policy hagaagsan ka yeelan kari weyne
دتي جود إيه عن أرمها الدبدة يحترف رادسكينا كمية لنا إنه بولس عضو ونكسن مركا ثلاثة أنو حن أسوي شيئين لها دتك ثلاثة وطن كهيا إن ثلاثة بديان إن لكن تسا سистем كأنو دكانناي أي أقلتن أنو واحد هاي سيابها لغو حلايو سيابها وحلقو دورانيو إن دبل لغة فريستو وأيهرت كونستيتيوشن كأنو دكانناي مين نكمل هانو دار كا أفراد أضياعها ميل السياسة دكجت شيران كونستيتيوشن كي نمشرو ميل كجت شيران مشرو ميتشل سبنسر منو نري غوا غور غلا غورتي هل كسي أضياعش إنتو دبلن فريستن شيران أضياعش ده ويسحب دوان سلطان كيه شقدو دو ما هالسياسة شقدو دو حبيان وحسلاين كلا قبطان مج إنا قران تاسيت هالشقدو دي وعلى قصوك هي شقدو دو حليد سياسة كشكاية وحيابها مك أنا تيفي ذا كوارن هو وحياب معجزة خيارس قلبنا يلا بنن الله خيار كي بايم إنا كنما ذي كأنه نجا قدومة حقيقة ديمقراطية ده تان نوع عاسي هل كي كجتر تكونستيوشن كنا ملنا مرك هادي أنا دون نسوي ملنا لو ذا ليه رجيت دمر بود ليه النهاية أما دا نحو هريرها لقى ترب ذي هي opportunity كوه اللي كران إن ما أنت مذحوينا نقول كران هذين دوننا sida aynu wax u dooranayno sida xisbiyadu u dhisan yihiin in muxuu ahaa wax laga bedelay imika xisbiyado kale in waxa ahayd in qof aan xisbigaas ku jirin sanawaad at least certain number of years oo aan bixin jirin muxuu ahaa fiiga bixin jiray in dariiqadu ka soo laaxdo deedna uu yiraado igu leexiyo halkan ay ka dhawdo yaani waa qalad imika in lixdameeyadii marka muxuu dib loo eego lisba la doorin xisbiga la doorin jiray lama doorin jiray shakhsiyaad imika shakhsigii baa la dooranaya xitaa dhibaatoodu waxa ku dhacaysa ma xisbiga ku dhacaysa loyalty baarlamaanka marka hadhow la tago dadku waxa ku foodayaan qabaayil kuma foodayaan wadani ba saaminsan u cid ba saaminsan minna ma waa adigoo u cuda iyo adigoo kulmiya iyo adigoo wadaniya aya isku meelo foodaya dimuqraadiyadan aanu sameysanay wax weeyaan inaan wax ka bedelno systemka wax ku doorano wax ka bedelno madaxweynihii ba kula kaaba qabiil baan muxas wax lagu hadlaa oo qabaayil baan matala in ay ka baqabil yihiin haday sidaa tahay reer walba gaar dowlad hawso bisto markaas oo xisbiyadana bay inaga wada daaya oo qabil qabil inta in uu sameeyo dawladdu gobol walba gaar ka heeso xukuma waxa ma tahay constitution doonayna ku dhaqanana the system ka waxa laga bedelaa